waatahay adiga marka buuggaaga maxaa saldhig uga dhigtay maxaa sabab u ah burburka qoyska soo hadal qaaday waxyaalo dhowr ah sabab u ah waxyaalahaas ka hortag intooda badan in lagu sameeyo ayaa muhiim ah qaarka laga hortagayo kuwa laga hortagayo laba u kala baxaan kuwana waxaa laga hortagaya marka la dhisaayo oo buuggii uu ku saabsan yahay kuwana markuu dhisan yahay la dhaqaayo oo qoyskii la rangareynayo oo la maamulayo kuwa marka la dhisayo buuggan uu ka hadlayo waxaa ka mid ah muqayil kale inaan la guursanin inaanan dadka balwada leh waa غير mas-uuliyiin badankood inaanan la guursanin in aadan ku guursanin guriga reerkaaga oo reerkaaga aadan la soo dejinin xaaskaaga inaanan la guursanin hooyo canjeerisi oo yacni aan ku biilin gabadhii aan masruufin معناها قف عن نبض الديار استطاع منكم الباءة فليتزوج ولا النبي صلى الله عليه وسلم باء أما تكلفة الزواج أنا أود إن أنا شيء لجورسين ويل محيه تود هدف عد نرش أنا كلهن ومركو حبرنايو وحبرشنا اسم موقن وحبرشنا اسم وعدين ومحيه تود وحبرشنا كود دالين أو إنه وحنقض إنه ميل جار إنه وحسن اسم موقنين dhinacaas waa dhinacii ragga dhinacii gabdhaha ayagana ma ka fiiris gabdhaha soo shuruud laguma xuso ayaguna waa ku wada marka nin aan hadaf ku soconin oo waxbarasho hadii tahay shaqo hadii tahay wax midna aan ku dadaalin gabdhihi kale tusaalaha ayagana gabar is cadayso inaan la guursanin maxay tood gabar ayadana sida wiilka kale oo wiilkan jeeganta iska xirtay magaciisi muusiska dhistay ciyaar iska fiirsanaya noloshiisa intaas ka dhigay waxbarashadii shaqo midna ay jireen gabar iyadana saas caamalo waxbarashadii wax baranaysan wixii aan ku dadaalin hadii reerkii howl u qabanaysa aan ku dadaalin musalsal iyo heesi iyo jacayl ka badnaan la iyo shukaansi ka badnaan la ayaduna inay ay macni waxtarkeeda iyo kartideeda u yar tahay gabar maxay ahaato diinta aan ku ficnayn oo aqoon badan u lehen alkacabsigeeda uusan badnayn salaadaha iyo aan ku ficnayn ama wiil asina sida aan ahayn waxyaalahaas dhan dad badan oo laga tagayaa jiraan